والله المساكين واي واطن سنين قارب بغانا جوغو أنا شاكستي وين مغلا ينور وحال ربع لكن إن للابا يستو قبائل كالعقبة لأوروية ندادك أوردو ترتمي العقبة لأوروية هول وربا والعقبة لأوروية لكن نور ليه يهي والعروطة أين بدبادين أين العقب أورو رنو المجر وحال أركي ساعة وان مغالا نكو أركي المو هران oo hooyada ay leedahay hindi u jira wax barasho jira in lagu buufiyo la waxa baa ku jirto xabada ku buufinaysa xabada marka ku buufisid hadii aan ficiyeyso mid kale ku mid kale ugu dareen oo soo marisanaayo soo dhalinyarada you have to be friend hadii kale adaa ka soo bixi waas casharkaas nin banaanka nin drug dealer ku sugaayo oo maskaxda ka galaayo dhahaayo isheeg we say we gonna make it like this darogada kaliya hadda dibaatada ci dhama ciyaal ba diinti ka baxay waxa anagu diinta la sheegay wax shaqo kuma lihin kuwa waxa la leeyahay kuwi rag ahaana dumar baa laga dhigaya kuwi muxuu ahay dumar ka ahaan rag baa laga dhigaya cunug saaka kuu shaqatay oo faarax lihiyaa soo caasha galabta kuu soo laabanaya dad badan baa u dhintay caruur baa overdose ahaan u dhintay anu qaar baan aqaanaa qaar baa daroogada iyo gun violence-ga xiriir bay leeyihiin sida la sheegay oo waxaan waxa ku kooban tahay gun violence oo ah ilmihi is dilaya and opioids oo daroogada hadda maahir yar nadan oo keenan ku jirta iyo oso waxa ka wanaagu cusub ayaa baan dambe atheism oo dinta laga baxayo oo qofku noqonayo wuxuu leeyahay dilaha ma cabsan ilmihi ku badanayaan iyo lgbt ga ayaan hawshada adarday ka ka af ka af gaabsa la kanaa anaa fudusanay soomaalidu wax ka dhaxeeyo oo ay ilaashanaysan jirin sidaas caruurtoodu kulunta haddii wax naga dhaxeeya ay jiraan oo aan ilaashanayna caruurteennu ma lunteen barnaamijkan maanta aan u fadhino ah gun violence-ga iyo ama hubka sharci darada iyo ilmaha isticmaalaayo maandooriyaha waa arrin aada u muhiim ah waa wax badanay soo socdeen ama dhex fadhi waayo dhallinyaradii kale haddii waxyaabo khaldan ay ku jiraan iyadoo markaas iyadaa waxaan la yidhaahda social pressure ama peer pressure-ka lagu saarayo laga dhigayo qof reemiya war waxaan waa la isticmaalaa haysaan u isticmaal cunugii markuu maalin diido labaad diido saddexaad diido maalinkii afraad waxaa laga yaabaa inuu istuso is yiraahdo war waxaan kama duwanayda bal adiguna samee